madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi asagoo ku hadlaya magaciisa ka dawladda iyo ka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee Islaamka ee 1440 hijriyada awgii hambalyo bogaadin iyo ducaba u diraya guud ahaan ba shacuubta Islaamka gaar ahaan shacabiga Soomaaliland meel kasto ay joogaan sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taasi la mid ah u diraya wadamada iyo shacuubta Islaamka ee dacalada dunida ku nool asagoo ku tahdiyeynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka ee ku beegan bari oo salaasa madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga bareeyaa inuu shacuubta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacuubta Islaamkaba guud ahaan ba sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo inta bugtana uu ka dulqaado xanuunka inta caafimaad qabtana uu siyaadiyo tii dhimatayna uu naxariistii jannada ka waraabiyo ugu dambeynna waxa uu madaxweynuhu shacabiga Soomaaliland